jaaliyadda Jabuuti ee deegaanada gobolkaasi Shalal ayaa waxa ay raashin soo gaarsiiyeen deegaanada xuduudda ay la wadaagto Soomaaliland. Dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti deeqahani kala duwan ayaa loogu talagalay ku dhawaad 10,350 qoys oo ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana deeqahaasi jaaliyaddu ugu talagashay dadka deegaanadaasi kala duwan si ay ula qaybsato. Guud ahaanba xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaanada xeebaha ee gobolkani Awdal, deeqahan intii la wareejinaya ayaa halkaasi wax laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku tacalluqa nooca deeqahaasi kala duwan ee la gaarsiiyey dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha ee gobolkaasi Shalal. In aan dad iyo dowladba wixii aan ka helay aan soo ururinay raashin dan ilaa muxuu ahaa 10,360 qoys wax siin karaa, kaasina ay tahay un tabaruc oo shicibka Jabuuti iyo dadkii danaynayay danaha labada dal ay goosteen in ay la qaybtamaan dhibaatada dalkooga, walaalahooga dhibaatada abaartu ku habsatay, xoolihiina gabaabsi markay noqdeen dadkiina ay dhibaato badani ay soo food saartay. Waxaad arkaysiin halkan waxa weeyaan 44 baabuur oo kiiba ugu yaraan 20 ilaa 24 sido oo loogu talagalay inuu dadka gaarsiiyo. Wax kaloon odhanaya ma jirtay, waxaan lahayn waxa weeyaan insha allah gacan dee ilaah baa lagu dhargay, gacan bini aadan laguma dhargay. Waxaan u ducaynaynaa un inuu ilaahay musiibada ka dulqaado, roobkaana ilaahay u liso, waayo bini aadanku muxuu ahaa kelidii waxba ma qabtee, ilaahay baa wax qabta. Dadkaasina waxay ku noolaayeen waa dad inta badan ahaa mawaashi, mawaashigana uu gabaabsi markuu noqday dadkiina oo dimadkanada ay maanta ay dhibaato ku sugan yihiin. Intaasi waa intii aan imikaan wadnay. waxa kalena kolba sidii wax loo helo ayaan matkana u garab joognaa. Waa deeq ummadda reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti ka socota, ka timid oo u socota walaalahood. Dowladduna siiba madaxweynaha aan jamhuuriyaddu uduu gawaabiyo sare kaca waa walaalihiina, ayuu yidho waan sare kacnoo aan alxamdulilah ilaahay noonoo la qabtay. Ta inaynu halkan iskugu nimaadno lowyacaddo oo aanu idinkaga gudoonno deeqda miisaanka leh ee culayska leh ee a arkaysaan gaadiidka 44 baabuur oo waaweyn oo raashina oo ilaa 10,360 qoys gaari doona insha allahu kariim, in ay soo ururiyaan shacbiga reer Jabuuti weliba muddo kooban runtii iyaga oo u damqanaya dadkooga runtii abaartu ay waxyeeshay ee dhinaca Soomaaliland. Waa dareen runtii walaaltinimo, waa dareen wada dhalasho, waa dareen nolol wadaag. Aad iyo aad baan runtii ugu farxaynaa. Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayid oo runtii sameeyey dhiirigelinta hawshaasi inay halkaas soo gaadho, la'aanteedna runtii aanay qabsoonteen. La sii xoojiyo labada shacabo, laba shacabo walaala mar walbana jecel runtii xiriirka labada walaalahood u damqaday maanta maadaama abaaro badan ka jiraan Soomaaliland. Waxaan inta kaliya maanta u mahad celinaya waxa weeye tiimka runtii hawsha xoogga la galay kasoo jeeda Jabuuti uu jaamaco runtii hormoodka ka yahay. Goobtan aan joogna maanta waxaan kula wareegaynaa waa deeqdii walaalaheena reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti iyo dowladdooda oo ay maanta wufuuddaasi horkacayso ay keeneen magaalada Lowyacdo. Deeqdaas oo sii socon doonta dhanka Soomaaliland ilaa iyo saaxilka gaari doonta. Runtii horta maanta waxa farxad yah inay daartaasi daartan caawisa labada daarooda isku muuqda inay maanta iscaawiyeen. Markuu jaarku isku naxay isxasuusto, ilaahayna waxasuustaa inagana waxaan leeyahay walaalahay, halka aad ka soo saarteen ilaahay badal khayr qaba ha idii geliyo. Reer Soomaaliland mar kasta wax uga baahdaan, mar kasta hiil iyo hoob uga baahdaan ay wax la qabtaan. Maantana waa halkaa taagan, waxaa iyaguna sharaf mudan shacabkii reer Jabuuti qaatay go'aankii madaxweynahooga oo soo diyaariyey waxaas hawla oo ku soo diyaariyey wax muddo gaaban waxaa soo la qiimeeyay sharaf leh ku soo diyaariyey. Anaguna waxaan ku soo gabagabeynaynaa anagoo madaxweynaha mudane Muuse Biixe Cabdi inuu mar walba noo sheego in Jabuuti iyo Soomaaliland
مد تاي يدو كنا نية تاي ده قرصة ده تين ريج بوتي بحويد واحد لك على قاعدة كنا ما شرتو مرك أهر رئيسة ملحوينها جمهورية سومالي لاند يو قرا سومالي يكو واحد باق بيسوس مين جبوتي أو شانا هلك أسر رئيسة قالتي ملحوينها جمهورية جبوتي على حاجة اسمعنا مرجلة أيها هؤلاء قاتي أمدنا كل ديري قليي إن ما رتاي أن أورنا واحد هؤلاء هوينا واحد قلي مارت الجامعة لجيلة لكن واحد أمها هنا قيا رجل ده قيا شبحي وبركونا كإنه جوجان أو مارت أن أو كمديا حسين كماش أو كمديا عمر نالطور يوحل بان نفر بدن أو هرتق عن